kusoo dhawaada barnaamijkana oo idinka imanaya xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Halkan waxaa lagu duubayaa filin Soomaalidu ay sheekadiisa leeyihiin, duubitaankiisa iyo abaabulkiisana ay leeyihiin, oo loogu magac daray Ayaan Leh. Sidaynu ka war hayno sanadadii aynu kasoo gudubnay, marka Soomaalida laga hadlayo dhinacyo fara badan oo noloshooda, waxaa filimo adduunyadoo dhan caan ka noqday, ka samaynaysay Hollywood. Inkastoo actoriska ama jilayaasha ka qayb gelayay ay qaar fara badani ay ahaayeen Soomaali, filimkan Ayaan Leh ee imika halka lagu duubay magaalada Nairobi waxa uu kaga duwan yahay waxaa sheekadiisa iyo duubitiisa iyo abaabulkiisa iskale dad Soomaaliya. Shirkadda caanka ee Ria Films oo filmo yaryar samayn jirtay inta badan sanadadii aynu kasoo gudubnay ayaa filimkan oo la doonayo markan inuu soo bandhigo sida Soomaalida qudhoodu ay soo arkaan iyagu abaabulkooda iskale. Haddaba dhowrka kooxood ayaynu eegi doonaa, bal hadda koox walibaaba se u shaqaynayso: kuwa kamarada qaabilsan, kuwa codka qaabilsan, kuwa layrarka qaabilsan, iyo kuwa qurxinta iyo muuqaalada qaabilsan. Ilaa maanta kooxdan aan la joogaynaa oo waxaan eegaynaa bal hadda sida filinka loo samaynayo iyo hawsha gelaysa. Inta haddaba tijaabadu ay socoto, muuqaalka imika la duubayo waxay la jooga Cabdimaalik Yuusuf oo ka mid a soo saarayaasha filinkan Ayaan Leh. Cabdimaalik, kooxda faraha badan leh filinkan ka shaqaynaysaa, imise qaybood bay qaybsayeen guud ahaan? Dibartimentiya ayuu qaybsayen ama qaybo kala duwan ee filinka ah. Qaybta ugu horreysa waxa weeye qaybta directorka oo Axmed halkan fadhiyo oo ah meesha laga maamulaya filinka. Waxaa la shaqeynaya qolooyinka kamerada ah oo iyagu kamerada iyo ku mashquulsan camera department baa la yihahdaa. Waxaa jirta qaybta codka ama soundka oo iyaguna qayb gooni ah. Waxaa jira qaybta la yihahda art director oo ah qolada iyagu sameynaya naqshada iyo muuqaalada meesha sameynaya. Waxaa jira qayb kale oo iyagu makeupka iyo dharka wardrobe iyo waxaa la yihahda makeup artist oo iyaguna qofka muuqaalkiisa sida loo rabo u sameynaya. Waxaa jirta qaybta waxaanoo dhan maamusha oo iyaduna gadaal ka shaqeynaysa oo dee barnaamijkii oo dhan iyo suu u socdo ah waa qaybta producerka iyo dadka la shaqeynaya. Waa qaybtaada adigu madaxda ka ahay. Qayb walba hadhow waxaan samaynaynaa inaan qayb walba ku tusno say u shaqeynayso. Weli tijaabadii muuqaalkan imika la duubayaa socota, waxaan fursad yar u helay Barkhad oo ah jilaaga caanka oo filmo fara badan oo Hollywood lagu sameeyey hore uga daawateen. Barkhad, sideed u aragtaa in markii ugu horreysay aad ka qayb qaadanaysid oo kaalinta ugu weyn aad ka qaadanaysid filin curintiisa iyo samayntiisa iyo sheekadiisaba Soomaalidu ay leeyihin? Wallaahi billahi, horta movigan horta Soomaali saad u sheegtay, Soomaali baa jilaysa, Soomaali baa ka yimid, wax kasta waa Soomaali. Anaga inaan storigana sheegna waay, waa adduunyada aynu soo sheegnaad leedahay. Storigana yaa qora cadaan iyo dad kale oo adduunka kale ka yimid ba anaga inta story noo soo qoran sida anagoo kale hadda muuviyaasha dhan aan suubiyey waa Soomaali bay ka socotaa, laakiin dad kale qora. Hata saad u sheegtay waa the first time oo muuviga Soomaali yahay, Soomaali jilayso, Soomaali soo qortay, Soomaalina duubayso. Kadib markii muuqaalka kaliya lagu celiyey ilaa 10 jeer ayaa markii dambe Axmed Faarax oo ah soo saaraha guud ee filinkan Ayaan Leh uu ogolaanshihii siiyey. Ilaa muuqaalka dambe markaa xoogaa nasashaa la gelayaa. Intii baanu deedna Axmed soo yar xadnay. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ka warhayaa si aad mashquul u tahay. Sheekadan Ayaan Leh ee filinkan ku socda maxay tahay? Sheekadan Ayaan Leh horta kama hor dhici karo, laakiin haddaan kusoo yaro koobo waxa ay ka hadlaysaa Isli iyo dhalinyarada ku nool iyo qaab ahaanba Soomaalida Kenya xaaladooda say tahay. Qaybo badan waxaa ku jiro 2013-kii dhibaatooyinkii Soomaalida loo geysanayay ka mid ah, laakiin khaas ahaan Ayaan Leh magaca waa magaca qof shaqsi ah. Marka sheekada waxay ku socotaa qof shaqsi ah. Marka Barkhad baad dee matalayo Ayaan Leh. Barkhad baad matalaya. Marka muhiimadeeda ugu weyn ayaa waxa ay tahay in waxa sheekooyinka oo jiro dhan aan qof u marno. Soo halkaa qof ayaa ama adeerka ku dhacdo sheekada, abtiga ku dhacdo, eedada ku dhacdo, in halkaa qof uu na dhex maray sheekada ilaa iyo dhamaadka. Axmedow,
waa isku daygii ugu weynaa intaan ka warhayo ilaa 30 sanadood ugu dambeeyay la isku dayay in la sameeyo filim Soomaaliyeed. Muhiimaddu idin leeyahay maxay tahay? Muhiimaddu inoo leedahay waxa weeye sawirka laga haysto iyo adduunka siday kuu arkaan. Inta badan waxay ku qiyaasaan waxay newska ka arkeen, filmada ay daawadaan, documentary-yada ha noqdaano. Marka haddii sheekadaada qof kale uu sheegayo, mar walba siday ayay kuu arkaan ayay kuu sheegayaan. Axmedow, Ria Films, sidaan ka warhayo filimo horey samaysay oo gaagaaban oo qabiye ilow ka mid ahaa, kani muku saacad iyo dheeraad buu soconaya. Waxaa la isweydiin karaa saacad iyo dheeraad filimka soconaya? Waxaan ka warhayaa inaad duubaysaan muddo bil ka badan. Maxay waqtiga intaa lagu qaadanaysa? Sheekada waxay bilaabatay 2013-kii. Oo haddaba maahad leedahay sheekadu waxay soo bilaabatay beriga? Qabiye dhammayna kadib ay sheekadani bilaabatay. Lixdii bilood ee lasoo dhaafay ay sheekada si fiican u hirgashay in aan filinkaneeto uu noo hirgalo, because 102 qof aa ka shaqaynaysa. 102 qof? 102 qof aa ka shaqaynaysa. 35 isood dubitaana, 6 bilood oo preparation ah, 6 bilood waxay shaqaynaysa ugu yaraan 4 qof oo toos ugu jirtay. 3 bilood ee lasoo dhaafay waxaa la sameynayay training aktaradana la tababaro. 3 kadib waxay noqotay locationada in la tago. Meesha hadda aan ku duubeyno inaan dadku tagnay waxay ahayd aan weydiino ma isticmaali karnaa in permission la soo siiyo. Axmed, waxa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, anoo ka warhayeen howlo badani ku yaalaan oo halka lagaga yeedhayo. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo filimku sida ka warhayo, Soomaali buu ku socdaa, ma ku tala jirtaan in subtitles ama qoraal af ingiriisi uu raaco sheekada? Taasna mid kaleeto ay jirto. Waxaan sameynay maadaama aan rabno sheekadaheeda inay international noqoto, bas hadda aktarada filim ku jira waxaa ka mid ah Hindi, waxaa ka mid ah Cadaan oo wadamo kale ka yimid, Mexican baa ku jira, Kenyati, Soomaalidi, muxuu ahaa qowmiyad kasta wadanka laga helaa filimka ku jirta. Marka maadaama aan doonayno hataa inay dad kaleetood Soomaalida ka baxsan hata ay arkaan, marka waxaan u badanay filimka luqadda af ingiriiska. 300% waa Soomaali inta lagu hadlayo, 20% Sawaaxili, inta kale waa English. Marka waxay noqonaysaa marka saan moodayay maba aha Soomaali keliya, waa maya Soomaali keliya ma aha luqadda. Waxaan ku dayay inaan ka dhigano English si muxuu ahaa caalamka dhan way fahmo, because waa inuu shalamaynka weyn internationalka filimka laga daawado sida noo qorshaysan. Laakiin inta af Soomaaliga dabca waa la tarjumaya. Marka waxaan sameyn waxa waya, haddii 2 qof oo Soomaali ah ama wiil iyo hooyadii ama habareertii ay filim ku jiraan inay af Soomaalida ku hadlaan, laakiin markay ay qof kale ajnabiya ay la hadlayaan luqadii waa madalayna Ingiriis. Haddii qof Kenyaati la hadlayo inay Sawaaxiligi ka dhigan. Marka waxaan isku daynay in uu noqdo multicultural filim. Axmed, aad iyo aad baad mahadsantay, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Cabdi waxa uu ka mid yahay Soomaalida Kenya, isagu waddankan ku dhashay, aabihiina ku dhashay, laakiin siduu ii sheegay awoogii baa Soomaaliya ka yimid. Cabdi, how do you see for the first time you are taking part in a Somali movie? It's amazing. It's an amazing experience. It's an amazing opportunity to film our own people, put them on a big screen, let the world know what we're capable of. And Abdi wuxuu yidhi intiina af Ingiriisi garanay haddaan idiin sheego. Cabdi wuxuu yidhi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaato filim Soomaaliya oo Soomaaliya dhigayso oo Soomaali ay sheekadiisa leedahay. Aad baanay muhiim noogu tahay, buu yidhi, adduunyada inaanu tusno Soomaali ahaan waxaanu qaban karo. How long have you been in the film industry or doing programs? I've been doing this for about 12 years. Yeah. 12 years? Yes. 12 sanadood ayuu hawshan ku jiray, inuu maamulo sida wax loo duubo ama kamaradaha. The equipment you are using is so sophisticated, but only one scene, how many times have you recorded? About 7-8 times. Toddoba ilaa 8 goor ayaa lagu celinayaa buu yidhi muuqaal walba. Why is that? We want to get it right. You see, the filmmaking is about perfection. So with each try, we're getting better, taking one step closer, small step, so that what we form looks amazing. Cabdi wuxuu sheegay in marka filimada la sameynayo ay aad iyo aad muhiim u tahay in wax kasta ay sax noqdaan, oo markaa sidaa daraaddeed loogu celceliyo, oo marka dambe la helo sawirkii
ama muuqaalkii loo baahnaa. Cabdi, I know you are extremely busy. I will let you go. Thank you very much indeed. Thank you. Soo saarayaasha filimka waxaa ka mid ah Cabdimaalik Saxaaq. Cabdimaalik waxa uu qaabilsan yahay isaga iyo kooxdiisu in qoraalkii sheekada filimka ay aktaradu u samaynayaan ama u akhriyayaan sidii uu ahaa. Cabdimaalik, hawshiina noo jeclay. Maasha Allah, Cabdisalaan, aad ayaad u mahadsantahay inaad soo booqatay. Sidaad u jeedid, hawl aan yareyn ayaa halkan ka socota. Waana arrin baa fiican, film juhdi iyo waqti badan iyo qarash badan oo galay. Marka waa kuru waa badan yahay. Waxay kasoo kala jeedaan wadamo maaragtay East Africa, laakiin hogaaminta iyo waxeeda iyo naqshadii dhan waa dad Soomaaliya. Adiga kooxdaada marka qaabilsan scriptka ama qoraalka sheekada filmku ay ku socoto, imse qof baa tii? Aniga tiimkayga waxaan ka koobanahay script supervisor baana la yiraahdaa, aniga iyo inan kale weeye. Shaqadayadu waxay tahay in maaragtay scriptka ama qoraalka iyo filmku ay iswaafaqsan yihiin. Sidoo kale waxaan la shaqaynaa ama tababar qaybaha kala duwan dadkan maaragtay soo bandhigaya ama jalayaasha filmka. Waxaan hubaa in marar fara badan oo hore aad aragteen iyadoo filim la duubayo oo bahalkan oo kale la isticmaalayo, Mahad Axmed baa ugu qaabilsan bahalkan. Bahalkan muxuu sameeyaa Mahad? Micnaha loo isticmaala waxa videoga iyo codka hadda qofka markuu jirsanayo isku adsanaya meeshu ka raadin lahaa hal mar wuxuu sameyna waxa la dhaho sync isku keenaya, shaqaduna way u fududaanaysaa. Oo markaas sidee loogu shaqeeyaa kan? Waxa waaye saacad baa ku qoran, hadda waa 16:15. Haha, kameradana waa isla saacaddii. Haya haya, una waa isku soo adinaysaa markay wax jirsanaysid labadaba sync-ka leedahay. Marka bahalkana ku xafidaya muuqaal walba iyo codkii marka dambe imika aragtaan iyadoo filin la duubayo oo bahalkan kale lagu shaqaynayo ama se la leeyahay, waad garanaysaan bahalkana wuxuu sameeyo. Aad iyo aad baad mahadsantay maad. Maadaama kooxda samaynaysa filimkan ayaan leh ay maalintii wada joogaan ilaa 12 saacadood oo shaqada inta badan la bilaabo 7 subaxnimo oo ay socotana ilaa habeenkii, quraacda iyo qadada iyo weliba casariyaha halkanaa kooxdu ay ku wada qaadataa, deedna markaasaa shaqada la bilaabaa marka quraacdu ay dhammaato. Deedna hadda quraacdu markay annagana noo dhammaataano iyagana la bilaabaynaa. Hawsha xoogeeduna halkay ka bilaabmaysaa waxa weeye qolka imika idiin muuqda oo halka lagu sameeyo ama laga bixiyo labiska qof walibaaba uu filinka ku matalayo. Waxyaabaha kale loo baahan yahay makeup-ka loo yaqaano ama burxinta ama muuqaalada kale ee la samaynayana halkaasaa laga abaabulaa. Deedna quraacda kadib shaqadeenu halkaasay ka bilaabmaysaa haddii la yidhaaho. Faadumo, dharka faraha badan leh halkan yaalla, ma filinkan unbaa markaa u soo iibisay? Oh, because I'll explain something. When you're doing a feature film, sometimes people can bring their clothes, but the main characters, like Ayanle, Faisal, the prisoners, we have to buy. Because we have continued to dig back a special effect digger. Ayaa lagu sameynaya? I have to datify it to make it look old. Like this is Ayanle marka la You can see what I've done. Okay, dharkii waa la jeexjeexaya, ayaa loo xabsi ku jira. The suit ma xidhan karo markaa mo. And then the first time. Oh, halkana waa diigiisi miya? Diigiisi marka la dilayo waxaas. You cannot take somebody's clothes and do this. It has to go to production. Okay. Yes. And sidaa Faadumo inoo sheegaysay, shay walba oo dharkan ka mid ah waxaa loogu talagalayaa qayb filinka ka mid ah. The imama, we have imama, and we have also the half coat, we have khamiski, we have an old man with and all this. And you can see on the board here, before we came to here, I had to read the script. Okay. Give every character a look to convince the director and the creative, and this is what I did. Okay, fantastic. Just to give them the look,
how people will look. Like, you have to give them imagination first, the director, to convince. But I had to break this script, then give this look, and then we come to this. Now, like, you can see this is what you're okay. And haddii aan ku weydiiyo faadumo muddo intee leg baad shaqadan qabanaysay adoo 10 years 10 sanadood in filming I'm the first marka de khabiirad baad tahay marka I'm the first Somali filmmaker film makeup artist film wardrobe person makeup ka markay timaado muhiimad intee leg filmka uu leeyahay it's a lot having a makeup on set for film is very important why reason is makeup for the film is different from glam aros your marketing is it aroska when you're doing a video or when you're on TV it's so different because all you read the script and break down every character Ayande has to have wounds cuts blood and every guy like we have to make them not to shine that's my job actually If I may ask you, Fadumoy, and MC generation by the other Kenya. I'm the fourth generation. Hadi Abdi and Swara Gnayo Kamara Mana, or generation kiss of the Hada, I'm a chill kiss of the heart, a Somali Kenya. Fadumo, I'm a fatu, where we chill care for that. Fourth generation. Yes. Somali Batulia. Okay. I love it. Af Somali Gagnadu Babakanaye, Ed Buanaxi, Ed Buanaxi. But now I need to go to more other Somali areas. Okay. I would love to go to other areas. Adia, dodo matsati. En recording ka ma doobitaanka filinkan ayaan leh ee ka socota magaalada Nairobi waxay sii socon doontaa muddo bilow kale hadii aan la yiraahdo en maanta waa maalintii shanaad anigu halkan aan kaga tagayaa aniga iyo idinku waxaynu sugeynaa inta filinkan soo baxayo hadii aan la yiraahdo xagaaga sanadka dambe ee 2020 ka waxaan hubaa in si xoog leh loo soo dhaweyn doono filinka ayaan leh oo meelo fara badan oo caalamka ama caalamkoodna lagu soo bandhigi doono barnaamijkeena intaas ku dhanyahay ee nabadgelyo